kulankani oo looga hadlay kaalinta ay dhalinyaradu ka qaadan karaan dib u heshiisiinta galmudug ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxana lagu qabtay magaalada dhusumareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in hannaanka dib u heshiisiinta galmudug iyo midka qaranba uu soo maray heerar kala duwan haatanna ay joogto in dhallinyarada lagu baraarujiyo siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta galmudug hannaankaas qayb walba waxbay ku leeda hadday wasaarad tahay hadday urur tahay hadday dhallinyaro tahay hadday haween tahay hadday degmo tahay hadday tuulo tahay hadday qaran tahay dhammaan cid walba ayba qayb bay ku leeda waxaan soo marnay haweenkan soo marnay hay-adaha dowladdan soo marnay waxaan joognaa hadda dhallinyarada waxaan rabnaa inaad kaalinka aada leedihiin inaad ka dejisaan inaad barataan horta kaalinka aada ku leedihiin kaalinkaa markaad barataanna inaad dejisaan waddadii aad ku socon lahaydeen taasoo aan idinka caawin doono haddii aan la idmo haddaan nahay dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha waa idinka caawinaynaa laakiin waxaan rabnaa inaad dejisaan waddadii aad ku socon lahaydeen dhallinyaro ahaan intaasi waa xog waran laakiin markaan dib ugu noqonno kaalinka dhallinyarada waa kaalin muhiima cidda la rabo inay nabadda wax ka qabato meesha loo socda ay fahamto waxa la dejiyey ay barato waa adinka nabaddu gacantiinay ku jirtaa haddaad tihiin dhallinyaro waxaan idinka rabnaa dhallinyarada kale galmudug inaad u gudubtaan oo bartaan waddada loo socdo caawana adinku aada aragtaan iyadoo aan filayo inaad hore wax uga soo aragteen hannaankii horeetee dhowrka jeer meeshan shirarka looga qabtay wixii aad ka aragteen iyo middaan idiin gaarka ah dhinaca kale mid ka mida dhallinyaradii ka qayb gashay kulanka ayaa waxa uu ka hadlay doorka ay dhallinyaradu ka qaadan karaan dib u heshiisiinta galmudug maadaama dhallinyaradu ay tahay udubdhexaadka bulsho walba oo jirta gaar ahaan waxaa ognahay colaadihii waddanka ka dhacayna inay saameynta ugu badan ay ku yeelatay dhallinyarada oo ayagu dhanna uga qayb qaadanayeen dhanna qayb uga ahayeen colaadihii dhacayay dhanka kaletana saameynta ugu badan ay dhallinyaradu ku dhacaysay maadaama ay waxbarashadii ay ka saameysay shaqooyinkii ay saameysay waxaan markaa filayaa in ay dhallinyaradu door muhiima ay ku leedahay inay ka shaqeeyaan nabaddii oo ayagoo qayb ka noqdaan dejintii iyo howlgelintii dib u heshiisiinta oo hore waxaan ku soo hadalnay dib u heshiisiin qaran iyo caawana waxaan ka hadlaynaa kan galmudug marka waxaan filayaa inaad door weyn aad ku leedihiin si fiicana uga qayb qaadan doontaan xasan shaqabukar shabelle tv dhusmareeb